السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وندي سلامي دمان أصحابتي كحرن كنال كنا كسر هذا موضوعنا مانتا وحن رواينا كهذا لنا وحلقوا مقعاوة the role of square وحلو استعمالها مركو أسكري جاجا هاي سنين وعاومات بقر كادنا وسن عاوين كرين إسلام مركزنا أورب إنه نقضوا كوين أيا وحلقوا هذا إن بقر كان مذو وكبحسن كذا يعني إن بقر كان مذو وكبحسن كره مركا haddii aan rule of square aadan aqoonin ma calculation garan kartid in askarigan uu ka baxsado boqorkan madow haddaba marka sidee ayaa loo isticmaalaa the rule of square waxaa loo isticmaalaa waxaan hadda ka soo qaadinaa in uu geediga leeyahay cadaanka sax askarigayna marka koowaad wuxuu tagaa D4 oo halkan ah wuxuuna rabaa inuu promotion ka sameeyo D8 oo halkaas ah inta u dhaxaysa tiri kow labo saddex afar shan waxaan u tirnaa waxay tahay in aan sawiro square sax ah afarta dhinac waxaad ka samaysaa shantan square kow labo saddex afar shan kow labo saddex afar shan kow labo saddex afar shan square-ka haddaad fahansan tahay uma baahnid inaad tirisid oo automatical markaa falaarta sawirtid ayaad waxay ka garanaysaa inuu waxaan ay yihiin square iyo inaysan ahayn marka square-kii waan sawirtay haddaba square-kan wuxuu noo sheegayaa in askarigan cad uusan marnaba baxsanin rumaysa ama ha rumaysanin askarigan cad marnaba ma baxsado sababta waxay tahay square-ka isla markuu askarigan D4 tago oo halkaas ah boqorka madow wuxuu awoodi doonaa labadan mid ka mid ah inuu imaado oo kaliya ayaa ku filan inuu qabto askarigan sababtoo ah wuxuu ku jiraa square-kii aan sawirinay isla markii uu taagan yahay D4 askariga wuxuu imaaday G4 marnaba ma awoodo inuu askarigan baxsado waana qabanaya ciyaartana waa markaas barajo haddaba marka aan fiirino H4 na inay ka tirsan tahay square-kii aan sawirnay sababtoo ah H4 na waxay ka tirsan tahay square-ka maadaama G4 aan ku guuleysanay oo san baxsan karin askariga H4 na aan fiirino ciyaartana waa barajo uma baahna su'aal sababtoo ah askarigan haddii promotion uu sameeyo uu noqdo queen boqorka madow ayaa dul taagan okay haddaba ka waran maadaama askarigan uu taagnay D2 haddii askarigan aan dhigno C2 maxaa dhacaya askarigan hadduu yaallo C2 ma u malaynaysaa inuu ka baxsan karo boqorkan madow maadaama markaan uu D2 uu joogo C2 xogo yar ayuu ka yara fog yahay Soomaan haddegdegin hana dhihin askarigan wuu baxsadaa sawir square-kii ka bacdina fiiri inuu baxsado iyo in kale okay square-kan aan sawirno marka koowaad askarigeena wuxuu tagaa D4 D8 na waa uu rabaa inuu promotion ku sameeyo square-ka waa kan marka square-ka markaad sawiratid automatically waa inaad sawirtaa askarigan inuusan baxsanin sababtoo waxay tahay G4 waxa uu markaan ka tirsan yahay square-kii aan fiirino marka inuu baxsan karo iyo in kale ciyaartuna waa darow oo askarigan awood ma laha inuu baxsado haddaba example-kan kale aan fiirino tusaalahan haddii aad fiirisid waxaad hore ka sawirinaysaa oo markaan askarigii caddaa waa la hayaa oo boqorka madow waa uu ku dhagan yahay meelna uma baxsan karo queen ma noqon karo no ha degdegin sawiro square-kaagii the rule of square isticmaal then askarigan ma baxsadaa isweydii askarigeena marka koowaad wuxuu u boodaa D4 wuxuuna rabaa promotion inuu ka sameeyo D8 inta u dhaxayso 3 1 2 3 4 5 sidoo kale 5 kala dhaqaaq oo ah halkan 1 2 3 4 5 soo xir marka square-ka okay square-ka waan sawirnay markaan D4 tagno boqorka madow miyuu square-ka lugta soo saari karaa waa may ciyaartuna markaas cadaanka ayaa guuleysto ogaaw sababtoo ah boqorka madow awood uma lahan inuu lugta soo saaro square-ka haddii uu markaan taagnaan lahaa
meeshaan hadda uu ka taagan yahay d2 e2 haddii uu ka taagnaan lahaa e3 marka uu d4 tago wuxuu cagta soo saari lahaa mid ka mid ah isku weeraradii oo aan sawirnay oo ah e4 laakiin awood uma lahan inuu laba mar soo buudo sidaas awgeed d4 markaa tagno asaga wuxuu taagan yahay ama d2 ama e2 ayuu taagan yahay square-kana kama tirsana labadaas ciyaartana waa dhamaasho oo askarigan wuxuu noqon doonaa queen haddaba waxaa ogaataa waxaa jiro xeelad yar oo la isticmaalo si square-ka uusan kaaga qaldamin si dhaqsana aad u sawirto haddii aad ka cabsanaysid square-ka inaad qaladid d4 ayaan square-ka ka sawiraynay somaa maadaama askarigeena uu tago d4 waxaad si diagonal falaar u qaadaysaa meesha u dambeyso oo ah g8 maadaama falaarta marka inta kasoo qaada meesha u dambeysa ay noqonayso g8 intaana ayaad square-ka ku xiraysaa marka trigana waa la isticmaalaa si square-ka kaaga qaldamin waa isticmaali kartaa yacni wax kale looma isticmaalo haddii aad taqaanid uma baahnid leenkaas oo hore ayaa saan ka leedahay waxaad ba hore ka garanaysaa waxaan inay square yihiin iyo in kale laakiin haddii aad ka cabsanaysid leenka saan usoo qaad g8 gay yacni meesha u dambeysa gay mar walba g8 ma noqonayo then square-ka wuu ku saxmaya markaan aan dhaharno marka geediga waxaa leh madowga sidee ayaad markii square-ka usoo wareysaa square-ka wuu isbedelayaa xasuusnow sababtoo ah markii hore square-ka waxaan ka qaadaynay askariga meesha uu guuritaanka sii leeyahay meeshuu sii tagi doono aan square-ka aan ka qaadaynay laakiin maadaama hadda uu geediga uu halkaas uu jirin halkan ma jiro geediga oo lama gaarin barta uu taagan yahay ayaad ka qaadaysaa square-ka saan ayaad usoo wareysaa square-ka sidaan ayaad u sawiraysaa laakiin bal ka waran askarigeena hadduu taagan yahay e4 hadduu taagan yahay sababtoo ah wait sug markii aan ku dhaho askarigeena wuxuu yaalaa e5 geedigana waxaa leh madowga iyo haddii aan ku keeno e4 oo geedigeena waxaa leh caddaanka maxay ku kala duwan yihiin bal adi maskaxda ka shaqeysay maxay ku kala duwan yihiin waxba ku kala ma duwan sababtoo ah markii aad e5 tagto geediga waxaa lahaan doono isla madowga ayaa lahaan doono sax haddaba marka haddii aad joogi lahayd e4 sidee aad square-ka u sawir lahayd square-ka waxaad u sawir lahayd soomahan waxaad ka qaadi lahayd e5 square-ka sidaan aad u sawir lahayd soomaan sax haddaba haddii aad square-ka sidaan u sawir lahayd markii aad e5 tagto e5 markaad tagto madowga wuxuu ku jiraa square-ka oo waxba isma bedelin oo e5 aad tagtay geedigana waxaa lahaan doono madowga square-kana weli wuxuu kugu sawiran yahay sidii oo geediga adamilid square-ka hore uma dhaqaaqayo square-ka wuxuu isbedelayaa marar walba oo adiga aad dhaqaaqdid marka dhaqaaq ma lihid square-kana wuu ku jiraa madowga oo meel aad u baxsatid ma lahan meel aad u baxsatid ma lahan ciyaartuna waa darow waa baraajo isla sidaan aan isla example-kii ayaan waxaan leenahay markaan geediga waxaa leh caddaanka miyuu baxsadaa square-ka sideed usoo wareysaa marka maadaama geediga adiga aad leedahay square-ka barta adiga aad tagtid ayaad mar walba ka qaadaysaa no marka boqorka madow waa u dhamaatay oo awood uma lahan inuu square-kan meesha ugu horeyso oo ah c6 inuu soo galo markuu 6 taagan yahay askarigan waaba boqor waa boqorad askarigan waaba boqorad askarigan waa boqorad marka ciyaartuna markaas waxay ku dhamaanaysaa sidaas okay aan fiirino marka example-kan labadaba waxaad fiirisaa mar geediga inuu leeyahay caddaanka marna geediga inuu leeyahay madowga aan ku hormarno marka koowaad inuu geediga leeyahay caddaanka markuu geediga leeyahay waxaan ku iri square-ka waxaad ku sawiraysaa meesha uu geediga uu tagi lahaa meesha ugu horeysa uu geediga tagayo maadaama baxsad uu yahay d3 ma tagi doono oo d4 ayaan awood u leenahay d4 ayaan hore ugu boodi doonaa isaga ayaan square-ka ka qaadayna marka square sax saa u sawiratid waxaa idin yaray leenka u hooseeya tag square-ka waa kan
haddii aad taqaanid square saxa uma baahnid leenkan dhexda inaad sawirtid automatically square ayaa sawirin doontaa. Okay, marka hadda yaa positionkan markay cadaanka uu leeyahay geediga yaa guuleysto, madowga miyuu ku guuleysan karaa inuu qabto askarigan mise madowga wuu ku guul dareysan doonaa? Automatically waa jawaabta inaad bixisid, sababtoo ah askariga markuu D4 taagan yahay madowga ma awoodo inuu soo galo xeradan aan sawirnay ama square-kan aan sawirnay, awood uma laha inuu soo galo. laakiin haddii uu meeshaan hadda uu ka taagan yahay G8, haddii uu ka taagnaan lahay F8, automatically markii aan imaano A4 wuxuu awood u yeelan lahaa inuu imaado G8 oo ka mid ah mid ka mid ah square-radii. marka hadda awood uma lahan inuu soo galo square-kii aan sawirnay. marka awood uma lahan inuu qabto, sababtoo ah wuu ka soo daahaya markuu boqorad noqdo ayuu u imaaday, markaasna awood ma lahan. marka aan dib u celino oon dhahno markaan F8 ayuu joogaa sida aan adeed idin dhahay. geedigana waxaa leh cadaanka square-ka sawiro. markaasaan u aragtid waa inaad automatically xaqiiqsatid in uu askarigan boqorka madow uu qaban karo, sababtoo ah markii uu D4 joogo boqorka madow intuu joogaa labadan midkuu rabo ayuu iman karaa, sababtoo labadaba waxay ka tirsan yihiin square-ka, sidii hadeeda aan idin tusay kuwii H4 iyo G4. marka haddii uu imaado A4 labadan midkuu rabo ayuu imaanaya. aan iska tagnay kaas. waana dhamaatay ciyaarta oo waxay ku dhamaanaysaa baraajo markaas. Okay, ka waran position-kan haddii aan dhahno madowga ayaa geediga leh, ka waran miyaad su-aal u baahan tahay oo aad dhahdo askarigan waa u baxsadaa ama ma baxsado? uma baahnid, sababtoo ah square-ka ayuubu almost dhex taagan yahay boqorka madow, askariganna sinaba uma baxsan karo. laakiin haddii aan anaga geediga lahaan lahayn square-ka meeshan ayuu ka bilaaban lahaa, markaasna waxaan dhihi lahayn square-ka ma soo gaari karo, square-ka sidaan aan usoo waran lahayn. markaasna waxaan dhihi lahayn xerada ma awoodo inuu soo galo. xerada hadduusan soo gelin, xeradii aan sawirnay ama square-kii aan sawirnay, annaga ayaa guuleysnaa ayaan dhihi lahayn. markaas waxaan filayaa casharkan inuu aad iyo aad idin anfacay. waxaan idin leeyahay maalintu hadin wacnaato. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.